barbarkayga bidix hadda waxaa taagan agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland. Agaasimadooyinkii u dambeeyey waxaad ku hawlanadeen ciyaarta koobka gobollada Soomaaliland, si habsami ayay idinku socdaan, bal warbixin. Rahiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin, aad iyo aad baad u mahadsantahay walaal. Ciyaaraha haddii aan kaa warbixiyo, ciyaarahan gobollada waxay soo bilaabmeen 28-kii bishii tobnaad, mudday soo socdeen ima ka qabanqaabadoodana dhowr iyo 4 cishaa lagu jiray. Marka ciyaaro si habsami loo socdaan waxaa laga soo gudbay 8-dhammaadkii, 4-dhammaadka semifinalkiiba imika la jooga. Maanta waxaa wada ciyaaraya Mudug Jeex iyo Gabiley, labada gobolkii badiya ayaa u soo baxaya finalka, waxaana guush ku jirtaa nabadgelyada iyo inagoo ilaalinaa sumcadda waddankeena iyo qarankeena. waxaa kaloo iyaguna jira oo caawa inoo dhacaya basketkii oo final oo ay ku wada ciyaari doonaan garoonka weyn ee Timcade, gobolka Murowe Jeex iyo gobolka Saaxib. waxaa kaloo iyaguna jira oo inoo soo dhammaaday orodadii oo kala duwanaa oo ahaa 6 qaybood: 100 mitir, 200 mitir, 400, 800, 500 iyo 5000 mitir, oo iyagana la guddoonsiiyey jaayishado isugu jira bilado, koobab iyo lacagba. waxaa kaloo jirta in maanta oo aynu halkan taagannahay aynu uga mahadnaqayno ciyaaraha kala duwan ee orodada ah ee aynu soo qabannay, in orodyahanka weyn ee Jaamac Karaaciin, Jaamac Maxamuud Aadan, uu gacan weyn ku lahaa, waayo gacantaa weyn uu ku lahaa waxa weeye ciyaaraha gobollada ee maanta orodada ee orodada aan soo sheegay kala duwan ka dhacay. gobol kasta ciyaartoygu ordayay gacan buu ku lahaa uu soo tababaray, isagoo intuu halkan ka kaxeeyey geeyey gobolka Saraar iyo gobolka Togdheer iyo Sheekh oo qaar la geeyey, oo inta isagu fasmadka iyo dhaqaalaha la barbar taagna uu nala sheergareeyey. waxaan leeyahay Jaamac, waa ku hambalyeynaynaa, waa waxqabadkii aad ummaddaada iyo waddankaaga ku soo celisay, waa aqoonyahan legend u ah ciyaaraha oo in lagu dayda ay tahay wasaarad ahaan. anigoo agaasimaha waaxda ciyaaraha Maxamed Nuux Jibriil waan uga mahadnaqayaa sida uu nooga barbar taaganyahay mar walba, imakana waan ka sugaynaa inuu barbar taagnaado, waayo aqoontu meesha ay ku jirtaa waa dadkii ciyaarahan hore ugu soo jiray ee Soomaaliland ee uu ka mid yahay Jaamac Karaaciin iyo khayrki. waxaan leeyahay TV-ga horyaal, waan idin hambalyeynayaa, wada shaqayn dhow baynu leenahay, sida ciyaaraha u daadihisaanna waan idinka hambalyeynaynaa, waayo waxay tahay ninka TV leh ama TV ka shaqeeya wariyihii waxaad ku jeclaanaysaa sida uu ciyaaraha u daadihiyo. waxaan maalin walba halkan ku arkaa horyaal TV iyagoo jooga oo ciyaari gudbinaya oo kiliba ka qabanaya dadka aqoonta u leeya madaxdaba, waana ku hambalyeynayaa. waa inamo u soo jeeda inay ciyaarahooda meel gaarsiiyaan, waayo waxaa la doonayaa ciyaar in laga daawado adduunyada oo dhan, adduunyaduna isha ayay nagu haysaa, waayo waddan la aqoonsaday ma nihin. marka inaynu jaranjaradii aqoonsiga fuulo oo ku fuulno ciyaaraha iyo qeyrkood ayaynu u baahan. Cabdiraxmaan Yaasiin, British Televisionka caalamiga, Horyaal TV, Hargeysa.